waxaa la shaaciyay 13 kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deegaan doorashadan waa mid muhiim u ah kooxda Villa Soomaaliya, waxaana jira kuraas badan oo isha ay ku hayaan inay ka soo baxaan halkan. Kuraasta hadda la shaaciyay qabashadooda waxaa ku jira kursiga Hob 86. Kursigan waxaa 10 sano ku fadhiya xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kursigan waxaa haatan u ordaya ninka lagu tilmaamo milkiilaha dowladda madaxweyne Farmaajo ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana la aaminsan yahay sababta ugu weyn ee ciidanka loo geeyay magaalada Baladweyne inay tahay in kursigan uu si fudud ku qaato Fahad Yaasiin. Xulashada wararka ayaa ogaatay in la beddelay nabadoonkii saxda ahaa ee jufada iskale kursigan, isla markaana nabadoonkaasi uu gacanta ugu jiro taliska Villa Soomaaliya. Qorshuhu waxa uu yahay in kursigan loo xiro Fahad Yaasiin, isla markaana laga hor istaago xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo muddo ku fadhiyay kursigan. Haddaba maxaa muhiim ka dhigay kursiga baarlamaanka? Xasaanada xildhibaanka ayaa loo arkaa inay muhiim u tahay shakhsiyaad badan oo la soo shaqeeyay dowladda Farmaajo, kuwaas oo qaarkood loo haysto dakanooyin badan oo la galay 5 sano ee lasoo dhaafay. Fahad Yaasiin kulane iyo Yaasiin Farey oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa NISA, sidoo kalena mar lala xiriiriyey kiiska marxuumad Ikraan Tahliil, ayaa dhammaan ka soo muuqanaya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidaas oo kale, saraakiishii badbaado qaran ee dagaalka kala hortagay xukunka Farmaajo markii uu isku dayay inuu qaato muddo kororsi 2 sano ah oo xooga, ayaa iyaguna soo galay baarlamaanka. Dabca Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey u soo noqday taliyaha NISA, haatanna ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, ayaa qorsheynaya inuu u tartamo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11-aad. Si uu qaato kursigaas, Fahad Yaasiin waxa uu dadaal ku bixinayaa inuu baarlamaanka ka saaro Cabdiweli Sheekh Ibraahin Muudey oo muddo dheer ku jiray baarlamaanka, haatanna ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Fahad Yaasiin oo isqarin ku qaatay 5 sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la filayaa in la arko isagoo u tartamaya kursi xildhibaan iyo kursiga guddoonka golaha shacabka. Horey sidaan oo kale waxaa kursiga guddoonka ugu tartamay xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid ah saaxiibadii ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waa looga adkaaday kursigan. Waxaana haatan la isweydiinayaa sida ay Fahad Yaasiin oo isna haatan ah gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo ugu suurageli karto inuu ku soo baxo kursigan.